Cali waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah, dil kas ah iyo dhaawac, adigoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mooto bajaaj, isla markaana aad dhaawacday dhibane Cali Xaashi Mataan. Dembigaas oo ka dhacay degmada Hodan taariikhdu markay ahayd 8/5/2019. Halkan waxaa ka furmay eed ka dhan ah Dable Police Cali Maxamuud Maxamed. Waxaa gacantiisa ku baxay Allaha una xariistay Cabdirasaaq Yuusuf Guure 8/5. Waxa uu ka mid ahaa wadayaasha mootooyinka bajaajta. Waxaa sidoo kale halkan jooga dhibana Cali Xaashi Mataan oo isna ahaa sariifle ku dhaawacmay xabad dhex martay marxuumka. Marqaatiyaal ay shaqo wadaag ahaayeen eedaysanaha ayaa la dhageystay iyo baarihii kiiska si isku mid ah ayaa loo dhaariyay, waxaana dhammaan dhinacyada dacwadda ay weydiiyeen su'aalo habraaca sharciga ay tilmaamayaan. May Soomaalinimo iyo buliisnimo iyo shaqadeedii la idmaday waayeen? Muumin Xuseen Cabdullaahi ku xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa tilmaamay inuu eedaysanaha kulmiyey dhammaan astaamaha tilmaamaya dil ku talagal ah. Dembiga halkaas ka dhacay waa dembi ulakac. Ulakac markii la yiraahdo waxaa la fiirinayaa kow, qofka falka geystay ma qof xanuunsan oo waalan oo waxba loo qorina, mise waa qof iyo haddaba mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh. Waxaa xaqiiqa in eedaysan Cali Maxamuud Axmed uu yahay qof iyo maskax ahaan jir ahaan u dhameystiran oo wax xanuuna aan qabin oo si mataqaanaa kasdar yacni aan mataqaanaa waali wax uga dhaceen uusan ahayn uu yahay qof isagoo fiyow fal geystay. Qof fiyow buu ahaa, aalad wax dhisho isticmaalay, waxaa ka dhashay mataqaanaa oo ka yimid halkaas dhimasho. Xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab u dhiganto qodobada ay ku soo eedeeyeen. Kiiska sida uu xeerlaaliyaha igu horreeyay caddeeyay, marka la eego markhaatiyaalkii maxkamadda la hordhigaystay, qiraalkiisii iyo caddaymihii aan maxkamadda hor keenay, waa dembi ku cad in uu kas u dilay. Waxaa intaa dheer nin boliis u ahaa oo ummadda amnigeedii nabadgelyo lagu aaminay, isagu inuu dilo ku kibro waa xadhaaf, waa xaaraan. Canshuurtii laga qaaday shacabka ayay ku nool yihiin. In dad baa qof baa saaka soo shaqatay mooto bajaaj wataa, ilmuhu u soo shaqatay reer, meydkooda in loo geeyo xaq uma laha, oo weliba kii mushaarka ay siinayeen uu dilo, waa nasiib darro shacabka haysata. Sidaa darteed waxaan maxkamadda weydiisanaa in la ciqaabo oo dil toogashaa lagu ciqaabo. Abokaate Xasan Cabdulla Faryara ayaa ku dooday in eedaysanaha uu ku jiro waajibaad qaran, sidaas darteed uu maxkamadda weydiistay inay bixiyaan magta eedaysanaha taliska booliska. Waajibkiisu gudanayay mise hooyis uu shaqaynayay? Waajibkiisu gudanayay. Sidaa darteed maxkamaddu waxaa codsanaya ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku xukunto diyadii ninka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa in lagu xukumaa diyadii marxuum Cabdirasaaq Xaashi Guure, diyadiisa in ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu xukuma. Kabacdi askariga loo aqoonsado dembiile aan loo aqoonsanin, nin waajibkiisa gudanaya loo aqoonsado. Ka qaybgalayaasha dhageysiga dacwadda maalintan waxa ay ahaayeen ciidamo laga keenay fadhiyada iyo goobaha xaqiijinta baraha amniga caasimadda. Waxa ay u ahayd cashar waana ugu filan inay dhageystaan natiijada ciqaab ee ka dhalan karta daadinta dhiigga muwaadin aan waxba galabsan. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda oo qaatay saacado badan. Dhageysiga garmaqalka la xiriira eedaysane Cali Maxamuud Axmed intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.